بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا ملك سوى الدنيا دعالي لك جوكتان ومركة لأيو ايرو تي في. دبعا وحن يسوى تمنينا برنامشيو كسا لسان دور صدق سعوطة سوماليا وان الرنتي هاي انبادن او هران ان هالكان كتبيني مانتا وحا برنامشك مرتون وقوا مدن عبد الحكيم عيقى او كترسان هالدور كسوماليات اما كان كلغان مقالة مقدشو مدن عبد الحكيم كسولو ايرو تي في. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحفي أبرونا يدمان بعض من رجال صعطاء وربهينتا بوقاد ودين السلام يا. وياي مدن مركوات بل مدن عبد الحكيم عجى وقمة بل النجا يدعو دياشة نلو ذاك. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا جم قاعد يقول سلاط شكتي وعبد الحكيم عجى جريد وحنا ها حلمان هره هذنا وحنا ها حلمان وتهجن من مشارح وتهجن doorashada Soomaaliya kursiga numberkiisu yahay hub 207 oo degan doorashadu tahay gobolka Awdal Somaliland doorashooyinkii markaa lagu qabanayay xamar ayaan insha Allah u joognay halkan wayahay dabcan xilmaan hore ayaa ahayba tiri waxaan kala jeclay inaad xukuumadii horena aad wasiir ama wasiir weyn ka soo noqotay arinta ma jirtaa ha labadii xukuumadood Sheikh Sharif Maxamed Xuna Sheikh Sharif ومدحونا ميدو كاها رئيس الوزراء كاها عبدولي علقاس وزير كحيين كأريمه قبيه أيام لي يعني صوها وحكلا أن وزير كحيين كاها وها وزير الحكومة دي وجميع عمر عبد الرشيد شرماركة مدحونا هو كاها حسن شيخ محمود وياي أن أنت كدب طبعا جود عن سوماليا دور شيء باكر الصعدة عبر الشباب أنا جاي ترتا بالمركب كوبات وحدور دي سكرسية تلسي بسيا هوب لوا بقول يتضبط محاس بدلا سيدا واحد عن بالسودو. بسم الله الرحمن الرحيم. سيدان والصحفيات كشلة كشيء جاي كجد واجي دي انتينا دي ستين تينا كلا بق. وحوي محنا هم شرح وتعين كرسي جت تيكس هي سيجي سويا هي لبق مغلي تضبق. كرسي جاني وحوي سيدان إن عري كشيء جاي كرسي اللي جالي هي قبل كأودل مقالة بورما. وحا باش عن لنا هي قد بورسي عبر عفان. waxay baarlamaanka Soomaaliya ku leedahay saddex kursi saddexda kursi marka waxa jirta qaab sida dhaqanka Soomaalidu yahay reeraha Soomaaliyeed yihiin isku raacaan oo kuraasta loo qaybiyo marka waxa lagu xadgudbay qaabkii ay beelo isku raacnaayeen sida ogeyd waxa soo baxday afar jilib oo ka tirsan Habarcafaan oo jilbaha ugu waaweyn reerka ah in kursigoodii hub 207 la loo sadex xuquuqdoodii oo kursigoodii inta laga qaado loogu daro qolo kale oo xildhibaan aan jilib kale oo waxaana abtirsigoodu haystay xildhibaan kale aan marka waxaad leedahay si ay bulshada u faanto afar jilib oo waaweyn oo ka tirsan 12 ka beelad beelaha war alfaan gada bursi ayuu ka dhaxay miya kursigan markii hore ha kursigani waxa uu ka dhaxay waxa weel 12 ka beelo habar aqaan ka tirsan tahay waxa loo qeysu isku raaciye 4-4 marka 4 tiiba waxa ku soo hagaagtay kursi sida awgeed 4 jifo oo kursi lahayd oo la yiraahdo 4 tal isku yiraahdo samatalis kursigoodii ay ku abtirsanayeen 207 ayaa waxa loo xiray jilib kale oo ka tirsanaa group kale oo 4 ah oo ku abtirsanayo kursiga tirsigiisu yahay hub 212 ama 212 wayahay si aanu sidoo kale aad inoogu ifiso bulshadana si fiican ay u fahanto afarta reerad samatalis isku la isku yiraahdo oo kursiga 207 wada laha waa afarteen kursiga waxa iska wada leh hadda ay sidoo kale ugu qoran yahay beesha jibraacin oo hadda ah xildhibaanka ku fadhiyay kursiga hadda ku fadhiyay oo la yiraahdo Faisal Cumar Guuleed Habar Yusuf Xeeb Jire iyo Cali Ganuun way afartaas ah wada lahaa kursiga ha way afarta kale ee la israaciyay ee kursiga loo weeciyay waa afarta afarta kursi afarta kale kursiga hadda loogu daray waxa weeye waxay ku abtirsadaan kursiga abtirsigiisu yahay hub 212 ama 212 waa afarta jilib ee la yiraahdo dhagaweyne oo ah xildhibaanka hadda ku fadhiya oo dumar ah reer ciise
oo ah jilibka kursiga hot 27 loo xiray makayl iyo gobe wayahay barka idinku marka intayna arintan dhicin wax wargelin ah miyay jirtay oo ma ka warhayseen inay arrimahan dhacayaan dabcan muddo hadda sanad ah way socotay xantu waa la wada ogaa wax suurtagal ah oo aan dhici karin inay tahayna dadku dadka xaqiiqada ogi way ogaayeen waxaa loo haystay mundee rumoradaas doorashada ee dadku moogtahay isdhex wadaan laakiin markii ay soo dhowaatay qabsashada doorashada ay maxaadnaayay wararkii suuquna xoogaysteen waxaanu samaynay warbixintaas baan waxaan u gudbinay dadkii markaa doorashada gacanta ku hayay sida guddiga doorashada seed somaliland iyo feed iyo weliba xafiiska ra-iisul wasaaraha oo markaa si gaar ah doorashada somaliland gacanta ugu hayay wayahay soomaalidu waxaa jira gacmo geel jira hoos baa loo mayraa arrintan markay dhacday kabeelaha habar carfaan ahaan 4-4-4 ma isku daydeen inaad wada hadashaan ka wada xaajootaan in dee arrintani ay dee lafjab ku noqon karayso wada dhalashada aad iyo aad baan isugu daynay inaan arrintan dadkii markaas suurto gelin karay aan uga digno waxa ay sameyn dhibaatada ay keeni karto taasoo dadka aan islahayn markaa waxbay ka qaban karaan ama way joojin karaan hawshan socotana waxaa ugu horreeyey suldaanka beesha suldaan abiib sheekh maxamuud oo aanu uga dignay annagoo markaa weliba adeegsanayna sharciyadii hore iyo waxyaabihii hore u saxiixanaa ee isaga laftirkiisa ku saxiixanaa iyo qaabka ay beeluhu maxaadna isku raacsan yihiin hase yeeshee arrinta uu ka dhiga adeegay isaga iyo dadkii markaa kala shaqaynayna waa ay ku dhaqaaqeen waxaana fududeeyey oo arrintaas aan dusha ka saaraynaa suldaanka iyo xubinta guddiga feed ugu jirta beesha habar cafaan cabdijabaar oo ay isku hayb yihiin suldaanka guud ee markaas ugu jira beesha habar cafaan 150 saxiixe ee doorashada somaliland ka mas-uulka ah waayahay waxaan doonaya in wax kaa weydiiyey mudana muddo ayaad siyaasadda kusoo jirtay saad inoo sheegtay xilalna aad ka soo qabatay waayo aragana waad u tahay xaaladahani adigoo qudhaada ma filaysa inay sidan wax u dhacayaan mise soo booddee kugu noqotay arrintan runtii aniga keligay aniga horta dee waxa weeye anugu markaan sharciyadda ka eegaya xagga sharciyadda waxaan la samayn karin ayaan u ogaa oo soo booddo weyn bay igu noqotay laakiin waxaa kasii daran dhaqankii reerku lahaa iyo sidii wax loo qaybsanayay laftirkooda dadkii markaa odayaashii iyo dadkii maxaadnaayay kursigan afartan juniba iskalahayd kursigani ayaa actually ayaa waxay noqotay soo booddada iyo wax lama filaan ah inay ku noqoto waayahay arrintan ma arrin ku kooban afartan jilib oo keliya mise beelaha oo dhan marka laga hadlayo beelaha habar carfaan geda buursi oo dhan reeraha kale ma ka jirtaa mise waa halkanay ku kooban tahay doorashada soomaaliya waan ka wada warhaynaa si gaara se waxaan u ogahay anigu doorashadii ka dhacday gedabursiga dhexdiisa 9-ka xildhibaan ee kasoo baxay aqalka hoose weli ma dhicin qolo sidan oo kale loogu takrifalo kuraastoodii iyo waxay xaq u lahaayeen gedabursiga keliya ma aha weli soomaaliya kamay dhicin waa dhaqan ugub ku ah soomaalida in kuraas reer leeyihiin dad ku astaysan yihiin in reer qolo kale loo xidho iyadoo markaa la isticmaalayo awoodaha ay dhaqanku ku siiyaan iyo awoodaha ay dowladnimadu ku siiso ee loogu talagalay dee inaad dadka ugu cadaalad fasho dhexdhexaad ka ahaato wayahay dhowr mar halkan dad sida oo hadda arrintan aan hayno kale ka cawanayay beelahoogii aan beelo aanan ahayn in kuraas la siiyey ama dad aanan wax wadaagin wax laisugu daray ayaan halkan ka tabinay arrinta noocan markay noqoto yaa iskale xilkan ama yaa xilkiisi gabay qofka ugu horreeya ee xilkiisa gabay horta waa suldaanka suldaanka beesha waayo dee suldaanku waa marjicii ugu dambeeyey dhaqanka reerka loogu noqonayay waxaanu haynaa warqado uu ku saxiixan yahay isagu oo qaabkii loo qeybiyey reeraha sidaad aragtaan warqadan waxaan soo gelinay maxaadnaaya idaacadaha way ku wada jirtaa waxaad arkaysaan reeruhu sida isku raacaan waa 4-4 isagaa ku saxiixan haddana isagii baa wax kala keenay oo yidhi sidan maahay sida kalaan yeelaynaa
marka ee sharci ugu horeeya ninka jabiye iyo mas'uuliyadda ugu horeysa qofka jabiye waa isaga ee runtiina de waa qofkii cadaaladda iyo moogtahay dhaqanka Soomaaliyeed ee cadaalad ka raadinaysay weey suldaanku ee marka isaga iyo kuwii kula taliyay iyo kuwii kala shaqeeyayba runtii ee waxa weey mas'uuliyad rayn halka arintaa ka mujiyeen way aan suldaanka hadii aad ku eedeenaysan inuu arintan mas'uuliyadeeda asaga uu gabay aad adinku leedahayna saad hadda adduu aad noo sheegaysid aan bulshada gali bursi ee wadanka degan ama magaalada wada joogto salaadin kale oo badan baa jirta iyagu laftooda marna ma ka wada xaajooteen in arintan bal la soo farageliyo oo bal de sidan wax loo dhaamo sababta actually keentay shirki jaraa'idii aan shaqo qabanay baa taasa waxaan u qeyladaan unahay oo aan ku qeyladaaminaynaa wixii meesha ka dhacay fadhaxadii meesha ka dhacday waxaan rajaynaynaa beesha gadabuursi salaadiinta gadabuursi odayaasha gadabuursi dhaqanka gadabuursi wax garadka gadabuursi inay arrintan wax ka qabtaan oo moogtahay la eego haddii ay dhici weydana waxaan rajaynaynaa dee moogta dhaqanka soomaaliyeed iyo moogtahay dadka wanaagga ka shaqeeya soomaalidu inay arrintan soo farageliso oo arrintan si gaara u eegto waayo waxa weeye horaa loo yidhi nin maraykan abu ahaa Martin Luther King baan maleynaya inuu ahaa ninkii yidhi injustice anywhere is injustice everywhere baan maleynaya hadalku wuxuu yidhi marka cadaalad darro ka dhacda meel gaar ahi waxay dhaawici kartaa ama ay khatar ku tahay cadaaladda ka jirta meelaha kale marka inta Soomaalida cadaalad haysatay cadaalad heshay ayay dhaawac ku tahay in cadaalad darradan daawadaan oo ayna waxba ka qaban marka qeyl dhaan baan u jeedinay gaar ahaan dhaqanka Samaroon iyo maxaynaay ummada Samaroon guud ahaan ummada Soomaaliyeed inay cadaalad darrada meesha ka dhacday wax ka qabtaan oo ay soo farageliyaan wayahay kursigan marka aad inoo sheegtay in arintiisa la weeciyay haddana la qaldaneen afarta beelood oo kale ama afarta jifo oo beesha reer Ciise saad sheegtay aan maleynayo waa kuma qofka kursiga markaas arrinta loo xiray runtii shaqsigu loo xiray micno male oo inaan meeshan dee magaciisa ka sheegna wax micnaha way soo jeedinaysaa ma jirto laakiin waxaa way ninan saaxiib nahay oo la yiraahdo Dr. Amin ayaa loo xiray isagaana kursiga markaas hadda dee lagu wadaa waya Dr. Amin madama aad ninan saaxiibtihiin si gooni ma wada hadashin hadaa kula kaftamo ama ay wada hadalnaa wax naga dhexeeyo goori ma jirto dadka siyaasiinta oo dhan waa wada saaxiib wax personalina ma jirto waa dadku isla sheekaystaan dadamac qofka bini aadamkaana moogtahay lama culaadin karo laguma eedayn karo marka waxa weeye wixii possible in laga shaqeeyo ayaa muhiima oo moogtahay damacaaga siyaasadda iyo wixii possible ka ah marka gamka siyaasadda inaad iswaafajiso oo aad danta reerka marka sa ka eegtaa muhiima marka wax dhibaato wax kale yani min saaxiibkay weeye sida maxaynaa siyaasinta kale gudbursiye maxaynaa ama utartantay ama sharxiinta ayada ma ku guulaysatay baa weeyeen waya hadii ay dhacdo in arintan ay sidaa ku socoto saaxiibkaana uu ku guuleysto meed waxaan balyeynaysaa waxa weeye horta anagu waxa weeye waxaan jabayn baa naga dhexeeya oo dad talaanahay oo moogtahay waa khasaban la isla shaqeeyo waxa maxaynaa lagu kala lesdeer yahay in la iska kaalmeeyo marka isaga qura maahay dhammaan xildhibaanada gudoomiyaha ee kuwa cusub iyo kuwa horeba sidii aan awal boo la shaqeynayay baan maxaynaa wixii markaas soo baxay ee suurtagal la shaqeynayaa wax si gaar ah maxaynaa nama jirto way hay'adaha marka doorashooyinka qaabilsan ee isdaba yaalla ilaa iyo ra'iisul wasaaraha iyaga wax cabasho ma ugu dhiseen sidaan warbixinta bashale ku sheegnay in xafiis kasta oo ay khusayso marka oo doorashada qabanayay ugu horeeyay xafiiska ra'iisul wasaaruhu dacwadahayga qoraal iyo maragtay iyo afba iyo moogtahay qaab kasta aan ku gudbin karno waan u gudbinay nasiib darro waxa weeye wax jawaabo kamaan aan helin waya baaqa ugu dambeeya ee aad u diraysid salaadiinta bulshada gadabursi ee magaalada Muqdisho ku dhaqan aqoonyahanada iyo deecida ay arrintan khusayso muxuu yahay runtii waxa kaliya oo aan rabaa inaan ku celiyo mar kale meeshan xaq darrada ka dhacday waxa xaq darrada ka mas'uul ahaa salaadiin iyo siyaasiyiin beesha Subeer Samaroon magaca Subeer Samaroon isticmaalaysa
waan ognahay waxay yihiin iyo damcoodu iyo halkuu gaadhsan yahay. Haddii uu Ilaahay iyaga ka indhatiray inay dantooda guud ka horreysiyaan dantooda gaarka ah, oo ay dantooda gaarka ah ka doorbideen inay dantii guud ku lunsadaan, waxaan rajaynaynaa markaa oo aan dadka ugu baaqaynaa gaar ahaan reerka Sudeer Samaroon, intii cadaalad darada meesha ka dhacday iyo xaq darada meesha ka dhacday intii ka damqanaysa, waxaan ugu baaqaynaa inay istaagto oo hadal cad ku sheegto, tiraahdo anagu arrintaa berri baan ka nahay. Intaasaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa fadlan, waxa weeye, haddii maanta qof walaalka cadaalad darro ku dhacdo, berrinaada inay kugu dhacdo lagugu daawado, waxa weeye waa suurtagal. Markaa si gaar ah arrintan loo eego, si gaarana ha loogu kuurgalo. aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo abmeelaynaa barnaamijkeennii, aanu maanta ku wareysanayno mudane Cabdixakiin Ciige Guuleed oo u tartamaya kursiga nambarkiisa ama tirsigiisu yahay 207 iminkana ku sugan caasimadda ummadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Mudane, waxaan ku leenahay guul baan ku rajaynaynaa. Amaasantiina, asalaamu calaykum. Ilaahay Soomaaliya ha guuleeyo.